بسم الله والحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين. وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين كترنا معلمة المامن وإلهي قرآنك يسنى رسولك عليه الصلاة والسلام آدي الله شاقي إن بضن أحاديث صحيحة يو قرآن كسوغل وانا طبان كاسي ما أنت طبيا قد كتيرة طبان كذي الحجة. وفعلا مسلمين تو وحليهين اجتماعي إيمانية كلنا سمد لغا معمولو أو أن لغا معمولين دلك قديهيسة. وانا وحيا لها كينية إن إسلامك كغقد إسناده ديمها عقل بن عاذب كي هو قامية كريستيانتي وكمدي هاي تي يهود أي كمدي هاي أو إنتبه يتددون بهوائهم مركا أي دونيان إن أي وحي دونيان فليان أي لسعوثيان سيدا كل بعقل قود دوني. وإسلامك وحاو برباري قف مسلمة وكسو عن حيوانك كسو عن معنيه دو حاو يقفك مسلمك وعقلي يتشد يروح وضا الصعودة أي إسلامك كذلك كي يوغو ديرا يكي يوغو قابنا يكي يوغو عطا يكي يوغو مدوبة يكي يوغو تباتي لحسنا يكي يوغو تمهاتك يكي يوغو اندها واوينا يكي يوغو اندها يريرا isaga oo laba mariyood oo cad cad xiran ayaa maanta waxa ay taagan yihiin xaramka iyadoo la farq bayna qaniin wala bayna raiis wala bayna maruus iyadoo wax u dhaxeeya aanu jirin kii ugu hantida badna saahibul milyoonaat iyo al faqir alladhi laysa lahu dirham wala dinar kii adunka hantida ugu badan ilaahay siiyay iyo allahumma salli ala sayidina muhammadin kii faqiirka ahaa ee awooday oo keliya wixii uu reerkiisa kaga imanayey iyo wixii subxaanallah uu xajka ku tagayey oo keliya awooday ayaa maanta halkaa jooga. waana takeentay in maanta almuslimuuna تتكافأ دماؤهم وهم على يد من سواهم ويسعى بذمتهم أدناهم. يعني مسلمين تواسميهن إسلام ركاسي وحا هشيسك أقلة كود أقير ويسعى بذمتهم أدناهم من ماذا أي ليهن درتد إلى هاي وقتل ما بي سبحانه وتعالى. والتي أي كتبين الغياسرة والأكاسرة كوي ما أنت الدنيا دهور فلي وقت قاسي وتي أي صحابضو رضوان الله عليهم الكه كجورين يوحي أي أود شيء جري المركي أي سدا سميين. نحن معشر المسلمين لا يستعبد بعضنا بعضا إنما نحن سواء كأسنان المشط. أنا وحنا نهاي مسلمين تي أور الكودي لا يستعبد بعضنا بعضا بركة بركة كلمة أتوصل إنما نحن سواء أنا وحنا نهاي دت سمن كأسنان المشتي سيدا قرفيد الكهدو أي أسميهن أو لنن كهرين كرام أوتشرو إن أكرمكم عند الله أتقاكم أنا كلا سرين تيدو وحا أي تهاي قفة إنت أو قف كاسي كألك عبسي بدي ما هاي إنتو كعلم بدي هاي ما هاي إنتو كهذا البدي هاي ما هاي إنتو كمال بدي هاي لكن قفوا وقفك أو كتوسني بدني هاي أما كان لك عبسي بدني. وهذا ما حاربه الكفر ونظامك آلي فاهمين ضدك مسلمين تي لكن وحا فاهمي عدو قود وحدون يسير كوبانينا لغاها دلو مالمحن أي نكوشيرنو وقالادو مالمحا أي لطاق عالانتيكا محا أي كيير جنان دتك ونفسنا. إذن رسولك عليه الصلاة والسلام حديثك أي وريين
أئمتي واويني مسلم يا نسائي وكلي أي كما قيه بخاري كمدي هاي رسولك عليه الصلاة والسلام حلما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله من هذه الأيام ما أوتشيرو مالمو عمل كاللقبتا إلى هاي وقك القعيل بذنية هاي مالمهن أين كتير نوي يعني أيام العشر وحلوغة جيدة حديثك وطبنك ما أنت إنه دبيا قدو دي أين كتيرنو يطبنك دي الحجة قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله رسول كسيدو أصور دي عمل كخير بدن وما المهن لقبتا ما أوتشرمر كوير رسولك عليه الصلاة والسلام هذه صون تهاي وصحابته أي وذا سومي شرين هذه صدقة تهاي هذه تأكلين دتك ضعفة أي دتك الحسن أي تهاي هذه تهاي أورين تدتك هذه تهاي خير أوردن ويا إسلام كوح ويا قلنا إسلام كوح وي ووح ولو نكسب إسلام لا أنتر ووح ولو حنوي ولذلك قالوا ولا الجهاد يا رسول الله يا رسول الله وحنا مقفك نفتي سبحنا ينا إجهادك كتيرنا قال ولا الجهاد في سبيل الله حتى قفك نفتي سبحنا ينا وحوي وحا كخير بدن عملك لقبت مع المهن أي أول رسولك عليه الصلاة والسلام إلا رجل نموياد جهاد قلي خرج وابحي بنفسه نفتي سيبو لبحي وماله مال كيسين ولبحي أو إلهي درتبه ولبحي ثم لم يرجع بشيء من ذلك نفتي سينة إلهي درتبه بحي مال كيسين إلهي درتبه بحي وحكى صون نقضيها انتديسي إيه مال كيسي ما أيشر تقفك موياره مال مها وحلق بتقوك خير بدري ما أوتشره أيا أويلي رسولك عليه الصلاة والسلام إذن يعني أي مدي مسلمين تأهيدي مجتمعي وأبو هريرة رسولك عليه الصلاة والسلام أي نينك بدأ إسلامتي آذو قيل السن هل كانوا بعد مساجد كوك الله هذا هل كانوا بعد هذا كتاب بان أخريا حال يلي عرورتي شاركو دنيوي عيد إسا آذو قلنا ما تسور رغونا يسيد أرهم بالغا قبع هي آذو قيل السحاجد دمر ودمر حتى الذين كانوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى كوي رسولك هوس جوغي إلهي با قرآن كغور رمي وحا أي أهايين وناكستو أي ليهين هدنا عاطفات بضن با دمركو أي ليهين سبحان الله نكي مسلم كهابا أي نيلي صاحبا هاي بو حسوستي نكي بو تغوح الوارقولي هول بضن با إيقا هايساتا وحما هايسابوير مركزا كن درهم بوديب كن كدرهم والعق آذو بادن سبحان الله كن كدرهم كن كيبو قاضي إساقو سي سعودة قريقين تانو كهلي أيا نكي صدحادي صاحب كاهايرو إساقنا قريقين لغا صوشيدي أي كلمين مركزا أورهم أسو كن كيو سيدو ديو سعودة ونكي كسو قاضي إساقون قريقين سي قارسين intii isaga lagu sameeyay ba gurigiisa laga sameeyo ninkii buu ku wareejiyay subhanallah ninkii markuu kunki qaato gurigiisa tagay ayaa dhowr saacadood kadib nin kale ku garaa waa ninkii ugu horeeyay ee kunka laga soo qaaday oo isaga la haysto gurigiisa kunkaas ayaa loo kunki waa ki saaxiibkiisi kunki wuxuu maraya ninkii labaad ki ugu horeeyay laga soo qaaday ba isaguna saaxiibkii tuhumaya ويسيدي بل إساقا يناد وحي روك لك سوها شبويسي تبايت ويحي ودي بكونكي ما قرانا يين إساقا لغا سوقا دي كونكي دره تبايت كونكي بودي سبحان الله هل كي بيسكو ورئيستي قصدي مركو أوغادي بي سدي حدو دي يسوي مادين مركا كونكي بي كالاقايف سدينو سدي حبقول يسدي حي سدون درهم أيا نوال بو وقاتي سي او ريركي سي اوغوكي إذن مجتمع رسولك أبو ري عليه الصلاة والسلام إددك ونكسناءها عملك صالح اللقاء هدليه موهين عمل تمويه موهين يعني علم عمل أركتية موهين لكن وحوها عمل أدار دعي برشد النوع عاسي وكور من رسولك عليه الصلاة والسلام
وفيما رواه الإمام أحمد والطبراني والألباني قال هو حسن. عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إلى الله العمل الصالح فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. حديث كاكله يدرجديس واي حسن كتهي طبراني يا احمد ينا اي وريين الباني ويلي وا حسن. رسولك عليه الصلاه والسلام يقول: ما من ايام اعظم عند الله سبحانه، ما اي ترتم مال مكوين الهي اكتيس، ولا احب الى الله الهي اكتيس انا لوغا كالقعيل بدن يهي الله عمل الصالح عمل ولاكسينات صبي سمال مهن اينو كتشرون. فأكثروا فيهن وحابديسان من التهليل، الله أكبر تينا إلهي وينيسان بديه، والتكبير والتحميد لا إله إلا الله الله أكبر بديه، إيه الحمد لله هذا بديه أيأوا لي رسولك عليه الصلاة والسلام. وقال ابن عباس في قوله تعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات، ويذكره إن حسان با مالمهن إلهي أكاني اسم الله مقع إلهي في أيام مالم معلومات لا يقانه. مركا ابن عباس وحر مالمها إلهي شيقي واتبان كان ما أنت أين كتر نادي الحجوي أي أولي أي هي أيام العشر. مركا عبد الله بن عمر يا أبا هريرة وحي أبحجرين سوقا سيدا الإمام البخاري أوريي يكبراني إيغو إلهي وينيني ويكبر الناس ضدكونا مركا أي كعل عليان تكبيرتا أي إيغونا ضدكونا كدب أورنجنا سوقا مركا أي مريان. رواه البخاري مركا إن الله أكبر تلبديو تحميد تلبديو إيغو سوقا ليسك مريو إسلام مركا سي إلهي سبحانه وتعالى لواني أيوه way maalmahaas. Waxa kale oo in yar kooban aynu ka warabayna udhiyadi oo iyaduna inagu soo dhaw oo ay tahay maalinta ciida in aynu udhiyada sameeyno. Udhiyadu culimadu waxa ay leeyihiin waa in la gowraco neefkii layna faray waqti barqa ah. Udhiyadu waxa la yiraahdaa waa si aawey sharci ahaana waxa ay tahay in la gowraco geel ama lo ama adi oo kala leh riyihi iyo allahumma salli ala sayyidina muhammad idhi taqarruban ila allahi ta'ala yawm al-eid iyadoo ilaahay loogu dhawaanayo maalinta ciida weyn. Udhiyadu waa sunna la adkeeyay sida ilaahay qur'aanka ku sheeray fasalli lirabbika wanhar, ilaahay utuko ya rasuulallah dirti utuko wanhar إلهي درتي وحق قلبالي لرسولك عليه الصلاة والسلام. سيد البخاري مسلم أي وريان أنس بن مالك ضحى بكبشين أملحين أقرنين دبحهما بيده وسمى وكبر. حديث البخاري مسلم أي وريان وحول أنس بن مالك نبي قوحى قورعي لبوا أو قيسلة أو مذب كودا يعني بورير كتشرو أيو يلي حديثكو قعنتي سوكو قور عي رسولك عليه الصلاة والسلام بسم الله الله أكبر أيانو يلو مقع إله انتو كبلابي أيو إلهي نويني أيو يلي حديثك أنس بن مالك رضي الله عنه. ولذلك وحا أي تلباميسا قفكو إنو وحقلو مركا أوود يحق دبينو كشيقيني إني تهي سنة لأتكيي أي حديث كاسي قوت المامي قفكو أطوبر كووح قليو وإنو إسلامي هاي وإنو قانقالي وإنو عقلي سنميستريني هاي وإنو يهي قف يعني كرية مسلم بالغة وعاقلة ولكن كرية. سبحان الله إسلامكو ما هدين دقحة ووحوي بشرة ويسرة ولا تعسرة وردين تفضضي وطتك نقحك قد قلنا بشرة ويسرة
walaa tunafiraa dadka diintaha ka eryina oo intaad qalin qaadato subxaana allah aad tiraahdo hebel surwaalkii buu xidhay isaga calaamadii hebel garkii buu xiiray isaga calaamadii subxaana allah bashira wayasira waayo islaamku waxa uu tilmaamay waa inaad ogaato inuu kaa khayr badan yahay mid waddada maraya inaad qaadato qorshaha marka aad qaadato ayaa iimaankaagu dhammaystirmay wahaada huwa alislaamu alxaqiiqi maxaynu ku cadaynaynaa waa xadiis saxiix oo yani aimadii oo dhan saxadiisi ay isku waafaqeen ninbaa halkaa barayo waa sida kuwa kaaryoonaha kaxaysanaya salaada subax kadib caruurtooda uu adeegaya subxaana allah oo kale rasuulku wuxuu yihi ninkaasi waa ahlul janna masaajidka waxaa fadhiyay 180 saxaabi oo ka mid ah oo in yar oo keliya uu yidhi ahlu jannatihi oo culimmadii ah oo xufaadii ah oo maxay oo mujaahidiintii oo raggii rag ahaa ah oo min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh ninkiiba saddex goor buu rasuulku ku celiyay maalintii labaad waa ahlu janna maalintii saddexaad waa ahlu janna cabdillaahi bin cumar baa dabagalay ninkii buu la seexay ninkaas shanta salaadoodu buu tukadaa subxaana allah salaadii subax buu iska tukaday uu dhinac socdaa maalintii oo dhan waa dadka muslimiinta iska shaqaysanaya suuqa jooga duhurkii casarkii ma jiro qur-aan badan oo uu akhriya ma jiro allahuma salli calaa sayidina muxamedin masaajido badan oo uu ku xidhan yahay uu habeen oo dhan taagan yahay waa ninkaa muslimka ee xalaal miiranaya ee suuqiisa cararaya laakiin faraa'iddu aanay ka tegeyn cidna aan dhibayn laakiin shaqaysanay maalintii saddexaad uu hoydo markuu ka tegayey ayuu yidhi war innagana kabii baa naga kululaaday habeen walba intaasoo jus baanu ku akhrinaa muxuu ahaayey taxajudka subxaana allah mana hayno jannadaad gelaysaa ee waa maxay waxaad haysaa waxa uu yidhi inta keliyan hayaa waxa weeye magaaladaa dhaneed aragtay ee madiine la yidhaahdo qofaan qalbiga waxugu hayaa ma jira buu intaasaan malaha isleeyahay waad u sheegi kartaa walaalka atadaruuna man axsanu اnnaasi aw man afdalu اnnaasi kama fi اlxadiisi الsaxiix kula makhmuuma اlqalbi saduuqa اllisaan ma garanaysaan ka dadka ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi kula makhmuuma اlqalbi waa qof qalbigiisu saafi yahay saduuqa اllisaani carabkiisuna uu dhab yahay imikaanu garanay buu yidhi arrinta aad ku gashay jannada kol haddii qalbigaagu saafi yahay cid awoodi karaysaa ma ay jirta buu yidhi arrinkaasi waana ta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kugu tilmaamay idan qofku waa inuu karayo karista ayaa inala gashay halkaas alistidaaca war dadkayaan diinta lagu adkaynay intaad isleedahay adigaa ugu toosan inta aad isleedahay adigaa ugu cilmi badan inta aad isleedahay adiga ayaa ugu garasho badan maalintaasaa dadka ugu liidata waa sida diinteennu ay ina bartay waa inaad ogaataa dad badan ina alkhayra fi nnaasi la kahiir waayo uways alqarani taabici buu ahaa wa rasuulku wuxuu yidhi waxaa iman doona nin la yidhaha uways alqarani wa kaana lahu waalidatu huwa yabiru biha muruuhu falyastakfir lakum war ninkaa iman doona haddaa aragtaan ku dhega yaanu idin dhaafin waxaa jira ilaahay noo dambi dhaaf weydii waa saxaabi waa taabici aan saxaabi ahayn aan arkin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaasaa cumar binu khataab intaasoo sannadood ninkaa uu raadinayay yaman buu ka iman doonaa safarkaasuu la socdaa yacni xadiisku waxa uu tilmaamayaa qofka uu khayrku ku jiro ee wax laga aqbalayo ruba ashcasa aghbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala allahi la abarna alla fara badanaa mid marya cascas oo boodhaysan oo albaabada laga celiyo markay garaacayaan low aqsama cala allahi la abarra hadduu ilaahay ku dhaarto ilaahay wixiiba bixinayo alla badanaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wahada xadiisu saxiix ficlan waxaad qaadataa halka ugu adag adigu qaado laakiin waxaad dadka ku dhaqayso maa khuyira min amrayni ila akhada aysarahuma maa lam yakun ithma rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba arrin haddii la dooransiiyo marka uu dadka dhaqayo ka ugu fudud buu ku dhaqi jiray haddaanu dembi ahay arrinkaasi markaad dad doonayso inaad wax ku dhaqdo waa inaad ka fudud ee ururinaya
aad u dhiibto marka mas'alada ay tahay laakiin haddaad qowl shaada oo nin keliya qabo oo aimadii khayrka badnayd ka midi aad doonto dadka inaad ku wada xambaarto taasi waxay keenaysaa infiraar waxa loo yaqaano in dadku wax badan ay diidaan idan alistidaaca waxaa la yidhi qofku marka uu wax galayo dee waa inaad karayso karistii culimmadu waxa ay yidhaahdeen waa inaad maalintaasi haysato waxaad cunayso inta ay waajib tahay inaad wax siisaa waxay cunayaan ilaa saddexda cishee la yidhaah ayaamu tashriiq markaad intaa haysato ayaa neefkii kaaga soo hadhay markaasaad qalaysaa ayaa la yidhi a'imadii muslimiinta ay isku waafaqay haddii maaha inaad cid u doonato oo tiraahday siiyood iska dhifto ama addiin u gasho maaha waayo ilaahay baa kaa kor qaaday man istataaca baa la yidhi waa inuu qofku karayo weeye waxa bannaan sida ay culimmadu yidhaahdeen in geelii la qalo sidoo kale in la qalo muxuu ahaayee lo'dii marka uu geela yahay culimmadu waxa ay yidhaahdeen waa inuu shan jir gaadhay neefka geeli marka uu yahay lo' haddaad qalaysana waa inuu laba sannadood gaadhay da'diisa marka ay adhiga noqoto haddii uu yahay neefku riya uu yahay waa inuu sannad dhammaystirto haddii allahuma salli calaa sayidina muxamed ida uu yahayna lix bilood waa la ogol yahay idaha laakiin waxa wanaagsan isagana sannadka ayaa wanaagsan bay culimmadu yidhaahdeen laakiin lix bilood waa laga qali karaa bay culimmadu yidhaahdeen marka qofku hadduu neef qalo yudaxii bishaati canhu wa can ahli beytihi faya'kuluuna wa yutcimuun xadiiska albani uu saxiixa ka dhigay ibnu maaja uu wariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam can abi ayuub alansaari kana arrajulu fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yudaxii qofku yacni neefkuu qali jiray wuxuu qali jiray neef ida ah marka waxay ka gudaysay isaga iyo ehelkiisa iyo inta nafaqadiisu ay ku waajibtay ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxaa marka loo shardiyey adxiyada aynu samaynayno maaha inaad iska qasho un okay neefkii masalan lo-baad qalaysaa dee waa laba jir waa inuu gaadhay iyo wixii ka sarreeya geeli shan jir waa inaanu ka hoosayn iyo wixii ka sarreeya riyihii baad doonaysaa inaad ri qasho oo allahuma salli calaa sayidina muxamed waa inay sanad gaadho marka waxa weeye iyagana maxaa loo shardiyey sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waa inay tahay saalimatan min alcuyuub dee neef adhigaaga aad ka soo dhex sarto yacni tacbaana waa inaanu noqon baa la yidhi walidaalika xadiiska axmed uu wariyey albaninow saxiixa ka dhigay can ilbaraa bin caasimin can innabiyi sala allahu calayhi wasallam arbacun laa yujsiu fi ladaaxi afar ma gudayaan baa la yidhi in udxiyadii in lagu sameeyo alcawraa albayinu cawruha neefkii cawarnaa ee dee indhaha la'aa subxaanallah ee laakiin ay muuqatay indha la'aantiisa ilaahay dartii baad u gowracaysaa ilaahay dartii baad u bixinaysaa ma aha neefka uugu liita dadku dee xoolay waqtigaa lahaayeen oo dadku xoolo dhaqatay ahaayeen dadkii uu qur-aanka iyo xadiiska uu la hadlayey yacni neefka cawaran ee cawarnimadiisu ay cad tahay ha qalina baa yidhi almariida ta xanuunsanaysa albayinu maraduha ee laakiin xanuunkeedana aad ogtahay xanuunkeedu uu cad yahayna iyadana ha gowricina waalcarjaa'u tii lugaha wax ka qabtay albayinu carjuha oo ay muuqato neefkaasi in lugaha uu wax ka qabo ama uu laangaro yahay waalcajfaa'u tii gaabisay ee isla markaasi ilan xoolaha laftigoodu qaar baa wax ka qaba xagga ma garatay madaxa alcarjaa waa neefka xoolaha intuu ka hadho aan soo garan meeshii xerada la keenayey oo kale alladii laa mukha lahaa alhaslaa'a ee xoolahana ka hadha taana ha gowricina ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqtiga la gowracaya waa marka salaada laga baxo oo culimmadu waxay yidhaahdeen salaada udxiyada marka cadceeddu ay soo baxdo qadar yacni mayl ma garatay miil ah yacni mitir marka ay soo baxdo
ayaa la tukan jiray salaada fidriga. Salaada udhuxiyadana 2 mitir baa loogu talagalay si allahuma salli calaa sayidina muxamedin ay dadku u haleelaan inay wixii u diyaarsadaan. Marka adigu bacda salaati lciid baa la gowracaya ilaa 3 cisho ee la yidhaahdo ayaamu tashriiq oo dhan ayaa loo baneeyey dadku in allahuma salli calaa sayidina muxamedin ay gowracaan. Haddaad ka gaadhsiin weydo bacda lciid maalinta 2aad, haddaad ka gaadhsiin weydo maalinta 1aad ee ciida, yani ciida maalinta ciida ayaamaha ka dambeeya 3 maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq la yidhaahdo ayaad ka gaadhsiinaysaa ayay culimmadii yidhaahdeen. waxaa loogu talagalay fakuluu minhaa waadcimu lbaa'is alfaqiir. xoolahaasi waxaa loogu talagalay a'imadii hore waxay yidhaahdeen 3 baa loo qaybin jiray. qayb waxa aad siinaysaa reerkaagii aad u qashay, qaybna waxaad siinaysaa jaarkii, qaybna waxaad siinaysaa dadka jilicsan ee kale, laanna waxaa jira jaarka markaad gaadhsiiso dad kaloo jilicsan oo masalan meelihii dadkii xanuunsanayay, meelihii dadkii waalnaa, meelihii subxaana allah agoontu ay ku jirtay, meelihii dee jeelasha oo kale dad badan oo jilicsan baa jira oo aan intaa hilib arag. walidaalika waxa weeye si muslimiinta waxaasi u wada gaadho maalintaas waa in qofku naftiisa ka bilaabo iyo gurigiisa iyo ehelkiisa, wuxuu ku xogsiinayaa jaarka, inta 3aadna waxa uu qaybinayaa dadka, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. waxaa kaloo jira maxaa laynooga baahan yahay innaga xadiis alimaam muslim uu wariyey oo culimmaduna ay ku kala tageen, qofka udxiyada ugu talagelaya subxaana allah, qofka udxiyada ugu talagelaya ee masalan innaga oo kale ee aan caadaysan masalan 2 cishoba qof baa iska xiirta ama cidiyaha iska gura ama 3 cisho ama weygii 2 goor, culimmadu waxay yidhahdeen waxaa u fadli badan inaanu timahiisana iska daayo horena aan dhaqankaasi u lahayn. marka uu 10 cisho waxa weeye waxaa looga jeedaa uu waa qofka udxeeynaya, maaha caruurta, maaha dumarka, waa qofka mas-uulka oo keliya, ayaa culimmadu ay yidhaahdeen. iyaduna waa athar jira oo runtii ay tahay in la tilmaamo. waxaynu halkan uga ducaynaynaa dhuux sheekh cumar cusmaan, ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed ilaahay ha dhaafo. inantii ay dhashay baa waxay keentay $1,300 in lagu daro masaajidkii aynu u naadinaynay ee agteenna ahaa ee 30 mitir inoo jira. waan idiin sheegayaa la waa la kala badin laakiin xoog maaha, waa la kala badin laakiin tiro maaha, waa la kala badin laakiin hadal badni maaha. inantaasi hooyadeed bay u bixisay imika masaajidkii ku tukanaysa $1,300 in masaajidka lagu daro, ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed ilaahay ha dhaafo. talabaad waxa weeye sacad maxamed maxamuud oo ah inankii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaynu siinaynaa jaa'isatul masjid laga bixiyo masaajidka Xawaadle. halkan waxaynu ku haynaa 10 kitaab oo aynu isleenahay qofka noloshiisa oo dhan bay anfacayaan oo aqoontii ay ku urursan tahay oo aynu ugu talagalnay in maktabadiisa khaaska uu sacad ka dhigto. waxaa la yaab badan halkan aan uga mahadnaqaynaa waalidkii ku soo tabcay iyo sacad maxamed maxamuud oo runtii keenay karti iyo aragti iyo masaajidkoo lagu xidhaa. ma inaad tahriibto oo aad badaha ka talowdo oo hooyada ay bac qaadato iyadoo ilmaynaysa ayaa wax lagu helaa, ma inaad habeenkii soo jeedo oo meelaha lagu soo jeedo aad tagto ee ilaa 2 iyo 3 habeennimo tv-yada la hor fadhiya iyo kaftanka iyo riwaayadaha aan waxba soo kordhinayn, ma taasaa magac lagu helaa? maya sacad maanta 12,000 oo arday ayuu ka soo dhex baxay isagoo sababtu ay tahay 3 arrimood. mid, waxaynu u mahadnaqaynaa dugsiyada Nuuraddiin oo uu inagala joogo Ismaaciil Maxamuud Cakuush oo ah maamulaha guud ee dugsiyadaasi, waayo waa ogtiin form 4-ka imika duhurkaa la soo celiya, waa aqoon la geliyey, macalimiin tayo leh, waa macalimiinta la siiyey lacagta ugu badan dugsiyada sare sida aynu ognahay.
mid maanta magaca waxaa ku leh dugsiyada Nuruddin oo runtii aanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Talabaad waxa weeye Sacad Maxamed Maxamuud, haddaan i helin arday diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh oo garanaya halka loo guurayo iyo waxa la barayo, kamuu soo baxeen 12,000 oo arday sida aynu arkayno. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waalidkii khayrka badnaa ee ku soo tabcay, ee ilaalinaya ilmihiisa, ee garanaya meesha uu tago. Waayo Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi, laacibhu sabcan, toddobada hore ilmuhu inaad aabihii tahay, hooyadii tahay ha ku ogaado, oo ilaali oo isjeclaysi. Waaddibhu sabcan, toddobada dambena edbi, kadaa waxaasi waa lagu jaba, kadaa waxaasi diinta uma wanaagsana, kadaa waxaasi jaarka uma wanaagsana, kadaa waxaasi naftaada uma wanaagsana. Wasaaxibhu sabcan, 14 markuu gaadhay ilaa 12,000 waa toddobada ugu adag, waa inaad ogaataa ilmuhu meesha uu joogo. La saaxiib gelinka hore, gelinka dambe, waqtigiisa waa inaad buuxisaa. Waalidka sidaa sameeya waa ka soo saaraya Sacad. Waalidka taa weydaartaana waa ka isaga oo warwarsan 12 ka warwaraya inankiisi inuu yimid iyo meesha uu ku maqan yahay. Sacad, Ilaahay cilmigiisa ha barakeeyo, cilmiga Ilaahay ha u barakeeyo, aqoontaasi aqoon diin leh iyo wanaag leh Ilaahay ha ugu kobciyo. Masaajidku jaayisad buu bixiyaa, laakiin ma kuma bixino jaayisadda dee meelaha aa ogtihiin. Horena 800 baa nuu guddoonsiinay maalintii hore. Nuruddin iskuul isna waxaanu ugu mahadinaynaa adardee baabuurta la isku dilay dhalinyartu ay jeceshahay idinka magacyadooda garanaya waxaa ka mid a Wantem baa ka mid a baa layidhi, subxaanallah. Isagoo Prime Uya ayaa si uu inamadiisa u dhiiriyo kuwa kalena ay kaalintaa u soo gaadhaan, ayaa gaadhigaasi dugsiyada Nuruddinna ay guddoonsiiyeen. Innaguna maanta halkan 10 kitaab oo aynu isleenahay diintii iyo noloshii iyo dhaqankii oo dhan ayaa ku taxan ayaynu maanta guddoonsiin doonaa oo jaasidii masaajidka. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarakallahu fiikum.